بسم الله الرحمن الرحيم halkan aanu joogno waa baarlamaanka gaaris ee hoose waxa halkan isku yimaaday gudiga waaxda dhulalka guriyaha qorsheynta waxay maanta halkan ay ku mariyeen oo aad loo sugayay oo qorsheedana u soo socday in madoogaasho magaalada laga dhigo municipality wayna noo hirgashay filillaahi alxamdi aad baan u faraxsanahay sidan halkan isku imaanaan arkaysaan waxaan hambalyo halkan uga diraya horta gudiga u xilsaarna ay u weyn tahay mheshimiwa Khadija Idris Maxamed iyo gudigeedoo dhanba haddaan ka baarlamaan nahay hambalyaan leenahay ayagu sida shaqada u qabteen iyo gudiga dhammaanba waxaan halkan ka sheegi rabaa municipality-da maxay qaban kartaa ayadana waan ka daaraynaa dad badan baa hadal ku dhiman waxaan rabaa inaan ka taabto dhowr qodob municipality-dan sideedaba waa qorshe magaaladii markay town ahayd laga qaadayo laga weynaynayo inay town tahay oo municipal ay noqonayso board bay yeelani shaqooyin fara badan baa hoos tegi wax fara badan baa magaalada loo qaban sida mataqaanaa xagga biyaha mataqaanaa nadaafinta magaalada iyo mashruuc fara badan oo mataqaanaa ayaga ay leeyihiin mashumua mahad ba iga dambeyn doona iyo jaaladiida horta mahad uu koowaad ilaahay bay u sugnaatay ilaahayga soomaanta isugu qaankeenay anagoo nabad qabno Garissa County Assembly maanta maalin weyn bay ahayd khaasatan maxay maalin weyn u ahayd dadka madoogaasha iyo MCA-ga laga soo doorto mheshimiwa mahad cabdiqaadir maanta municipality-ga baan marinay oo kulli MCA-yaasha iyo membarska Garissa County Assembly ee aad u taageereen aynu u hambalyeeyeen aynu soo dhoweeyeen marka dadka reer madoogaasha maxaan leenahay municipality-da labada gacmood ha lagu qabto ha la shaqeeyo ana midda aan rabo inaan aad culays u sii saaro maxaa waaye municipality-ga markay imaato maxaa la qaadi doonaa wax la dhihi revenue ashuur baa la qaadi doonaa ashuurtaasayta markaa maxaan rabaa boardka iyo CEO-ga iyo shaqaalaha in si wanaagsan loola shaqeeyo waayo canshuurta magaalada laga qaado unbaa haddana magaalada horumarin lagu gaarsiin maxaan baaq u dirahayaa governor-ga Garissa County His Excellency Nadiif Jaamac municipality-ga hadda intaan taamkan uu soo galay tan waa tii afaraad in la siiyo madax banaan oo lacagii loogu talagalay anaka budget-ka baan u soo gelinaynaa madax banaantooda lagu xishmadeeyo oo la siiyo waayo municipality-ga maxay qabtaa wax la dhihi CEO-ga waa ninka u xilsaaran day to day running of the municipality asagaana la dhahaa af English-ka accounting officer marka anakana haddaan ahay assembly oversight baan suubinaynaa anagoo rabna inaan hubsano municipality-ga sida rabe inay u shaqeyso bismillaahi raxmaani raxiim aniga magacayga maxaa la dhahaa mahad cabdiqaadir ibraahim maxaan ahay hosta MCA-ga meeshan maanta laga dhigay municipality-da madoogaasha municipality midda koowaad allah subxaanahu watacaala ayaan mahad weyn u celinayaa oo ilaa iyo waqti dheer baan hadda ayaan soo jiiqayno si soo jiitamayna inay madoogaasha municipality ay noqoto midda labaadna maxaan mahad aan rabaa dadka anuu mathalaya dadka reer madoogaasho inaan u celiyo governor-ka Garris oo asagana dadaal iyo juhdi fara badan inay madoogaasha ay noqoto municipality aad iyo aad noogu caawiyay maxaan kaloo aad iyo aad mahad ugu celinayaa komitiidaneyto maanta shaqadan wanaagsan soo qabatay oo maanta madoogaasha municipality-da afraad labadii sane hadda meesha aan joognay inay ku mariyaan mahad gooni maxaan weliba usii celinayaa gabadha ka ah chairlady-da komitiida ayada ah Khadija Xaaji Idris oo ka ah komitiidan ayada ah lands housing and public works maxaan kaloo mahad weyn aan u celinayaa speaker-ka Garris Kalaaga nimankan secretariat-ka ee shaqo fiican ayagana soo qabteen maxaan kaloo mahad ballaaran aan aad iyo aad ugu celinayaa oo aan ku faantamaynaa members-ka assembly-ga oo hadda arkaysaan ayagana gacan weyn nagu siiyeen maanta inay motion-kii committee-da ay keentay inay madoogaasha loo confagareeyo municipality ayagana garab nagu siiyeen anigoo mathalayo reer madoogaasha maxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin nin walba oo ka ballan ka qayb qaatay inay maanta municipality-dan madoogaasha ay suurtagasho aniga waxay tahay madoogaasha iyo faahfaahinteeda kuma sii noqonayo
محان كلو انت ربا ان باق اوغفرو دادك ريمدو غاشا municipality وي اماتي مركا ايقانيتو اناغ سيدي اي شيغان دادك ايقهور هالين اني ما عرفتي municipality انا لابد قعمود انكو قبسنو وح الله وحي قرب اوه اي ناغب بحان تاني بنان كاتو ومقعي ومحمد شيخ امسيق لك صدر تلبسي قالي waxaan ka tirsanahay gudiga een dhulka iyo qorsheynta ee committee the lands iyo afan ee baartay hawshan u xilsaarneed ee maartay u weyntahay walaashay ee mashiimo Khadija Idris ee shaqadeen anaga waan qabsanay ee baarlamaankina garab baan ka helnay MCA-shi maxaan halkan mahad weyn oo celinaya MCA-ska dhamaan meel walba oo maartay ee sodonka wado laga soo doortay iyo macallin nominatorka gabdhaha walaalaheen oo wada istaageen ودمان ما أرتاي أرنت لو استعجي مدة لوات شعب كريم دوغاشي وآد ذا الموجيين وأفكار فرتون إني بهيد أو قوان مونيسيباليتي ذا شيء المحان سي خاصة محد جوني أو إلين هيا أو أن أهم بلين هيا إم سي إيجا لقصة دورة مدوغاشي نكاس خير الله سيو راح أو حرتي مركب بروجرام كان لبلاوي هري هوي نو أتاجنا إلى إيه هيرجش مونيسيباليتي غير مدوغاشي شقادة ونعكسن أو عن أو قبتي وتاريخ ذا مركي مدوغاشي القرهايو qabal maartay qaybta ugu muhiimsan buu ka galahay inuu ugu jira marka waan la mahaysanahay maxaa leenahay anaga markii baarlamaan municipality mar walba ee bari had u dambeysay municipality-yal dhor ah baa la hagaajiyay laakiin markii la hagaajiyay in sida lagu daayo ma aha in dhaqaale la galiyo waay in la cusciyo waay in shaqaale loo qoro waay in shaqaysa la rabo sida looga shaqaysiin lahaa insha Allah anagana dadaalkeena waa wadana waxaan la hadleynaa oo baaqna u direynaa governor-ga county Garissa ee dadal waa muujisay si municipality-ha lagu hagaajin lahaa waxaan aad ugu hambalyeynayaa dadka madogaashe ku nool iyo hoggaaminayo mushimoo mahad abdi qadir in maanta waxa uu soo hoyday wax uu fiican oo aad wanaagsan oo qiimaha magaaladooda kor u qaadayo marka waxaan leenahay sidii aan idin isku kaashanay in magaaladina kor aan u qaadno qiimaheeda in idinkana in hoos noo dhigin oo magaalada qiimaha aan siin aan tustiin oo wax cad laga arko markaan diyaarnay inaan soo boqono oo fiirino meesha gaarsiiseen ee sida hadda gudiga uu noo sheegay wadadiina inay wado weyn oo magaalada Garissa ka baxdo oo wali ilaa ay wajeer si socon mandheera gaar inay dhaxmarto in habeenkii mugdi ina qabin oo jididkiina nalkii ifayaan waana loo sheegay waxaana loo sheegay wasaqda magaaladiina meel aad ku kaydiin oo dhigtiin oo iska aruusiina qabtiin marka waxaan ka codsanayaa gudigan dadka ay keeni doonaan inay board members ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan municipality-gaas ay inay keenaan dadka wax u qaban karaan dadka mazali karaan dadka cagdooni karaan dad markii baahida dadweynaha fulin karaan inay noqdaan oo ay noqonin ku shaqo doon ah oo ay noqonin kana walaalkay kana sidan ah aan aragno isbeddel weyn madogaashe magaceeda in kor u kaco madogaashe waxa weeyaan meel qabto potential aad u fiican oon filayno suuqa weyn oo xoolaha oo jiro inuuna dhimanin wadada wanaagsan inaynu halaabin magaalada inay isbeddesho oo si fiican isku beddeshaan dooneyna anagana halkan joogna insha Allah budget-ka waan ka kaalmaynaynaa ugu dambeyn waxaan leeyahay governor-ha Garissa Nadiif Jaamac mahad bin baan ku celinaynaa waxaan aan sameynay maanta ada horseed u ahayd la'aanta aanu samayn lahayn laakiin waxaan doonaynaa shaqadan wanaagsan oo aan bilowday inaad dhameystirto si fiican aad ku dhameystirto annakii adiga oo hadhow markii lagu soo noqdo municipalities na laga sheekeeyo insha Allah ma aha markii ugu horeysay ee dowladda county-ga Garissa ay meel mariso qorshaha ay degmooyinka ku noqonayaan xarumo ismaamul hoosaad iyadoo afar degmo ay horey u heleen municipality talaabadaas oo ay ansixiyeen MCA-da county-ga Garissa afhayeenka aqalka baarlamaanka Garissa mudane Cabdi Ciidle ayaa intii uu xilka hayay waxa uu goobjoog ahaa afarta xilli ee la meel mariyay ismaamul hoosaadka degmooyinka county-ga Garissa isagoo maantana u hambalyeeyay mar kale reemado gaashe shire iyo jaraa'idinta la socoto waa saa sheegtay maanta oo khamiis ah baarlamaanka wuxuu ansixiyey ama baarlamaanka Garissa wuxuu ansixiyey municipality-ga Madogaashe oo ah mid ka afraad si aan xilka u qabtay hadda laba sano ee ku dhow ayaan xilka hayaa afar municipality baa la mariyay muhiimadda ay leedahay municipality lagu sheegay waxa way yacni adeegyadii dadweynaha loogu talagalay ayaa lagu sii dhoweynayaa af Ingiriiska wuxuu dhahaa
after devolution is decentralization. يعني الدولة ديروي أي ما كل هر مثلاً مركز سهل تفسيره. دولة وينت أو دولة جبلات كي أما devolved government كي هو جوكتي مقالة ماذا حد جارس أي حد معلومات كي أما إذا جري لوسي جود بنايا إلا أيه دقمين كسيه هو سهل كان. تاس وحي فوضين سا dadka dadweynaha inay helaan maarta adeegyada dawladda lagu talagalay ee bixisa sida caafimaadka biyaha maarta magaalooyinka maarta nidaafada magaalooyinka jidadka loo furaayo soo shaqadii horaan ay dadweynaha u soo doonin jireen ama laga xukumi jiray magaalada madaxda Garissa county ayaa hadda la geynaya Mudugaashe Masraani baa la geeyay waxa la geeyay Burra soo taas ayay xamaynahay waxa waa yaani muhiimada ama maqsadka loogu talagalay devolution ay kamid tahay markii hore maanta inta hore aan soo hambalyeeyay saddexdi kale waan u hambalyeeynay maanta waxa maleeynaa waxa mudnaan leh mudanaha laga soo doortay degmada Mudugaashe aan u hambalyeeynaa because asaga la imaaday asaga motion ka martay ka imaatay wuxuu la aaday executive ka soo dadal badan buu galiyay mid labaad waxa rabaa inuu hambalyeeyo dadweynaha Mudugaashe because adeegyada dawladda oo xaq u lehadeen oo Garissa County aad u soo doonan jirteen ama halka laga maamuli jiray halka laga qoondeen jiray qoondadii iyo budgetkiina ay hadda xaq nigu la keenaya soo laakiin waxa idin ku dhiirigelinaya naftina inaad canshuurada bixisaan dawladda ka qayb qaataan because waxa idin siinaysa midan fursad aad canshuurtiina ku aruursataan oo halka aad ku isticmaashaan soo ka qayb qaata public participation ka inaad ka qayb qaataan sida marti loo maamul lahay oo loo taageer lahay municipality-ga inaysan noqon le mid qardaas leh ku qoran leh oo noqoto mid shaqeyso.